maamulka degmada dharkeenley ee gobolka banaadir oo ka duulaya bilicda nadaafada iyo badbaadinta dhalinyarada degmada ayaa goorsi hore si burburiyay goobo ganacsi oo ku yiilay xaafadda suuqyaraha ee degmada dharkeenley gudoomiyaha degmada guhaad sheekh xasan ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen kiisas la xiriira in dhalinyaro isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya ay ku isticmaalaan qaybo ka mid ah suuqyaraha cirbadaha la isduro isla markaana qaarkood meesha laga qaaday iyaga oo midad ah sidaas awgeedna maamulku go'aansaday xal u raadinta arrintaasi maamulka ayaa ku wareejiyey suuqa guddi shaqadooda ay tahay dib u dhiska iyo qaabeynta suuqa si halkaasi looga soo saaro suuq weyn oo ay ka tukaameysadaan bulshada ku nool halkaasi islamarkaana dowladda hoose ay ka hesho lacagaha canshuuraadka runtii maanta waxaa farxadda inaan joogno suuq yare oo muddooyinkii ugu dambeeyey culeysyo kala duwan ay ka jireen markii ugu horreysay oo aan warbixintiisa suuqan aan bilaawnay iyo shaqadiisa waxay ahayd markii aan la kulannay ciyaal cirbada isticmaalaya oo qaarkood ayagoo meed ah meeshaan lagu arkay iyo dadka deegaanka oo aad uga cabanaya dhinaca amniga oo amni darar xooggan ay ka jirtay waxaan go'aansannay inaan u yeerno suuqleyda waxaan ku amarnay in si amni daradaas ay u dhammaato inay suuqa dhistaan muddee soo jiitamaysay markii ay muddo soo jiidantay waxaan bilaawnay meelihii ciyaalka ay gelayeen oo dhabarkeygii dambe ka muuqato inaan jijibinno annagoo ugu gol lahayn in ciyaalkaas meesha ay ka baxaan waxaan kaloo bilaawnay si suuqa oo hareerihiisa biyo fariisin ah ay loo simo inaan dhahno suuqleyda si siman ha u carabuuxiso oo dib ha u nooleyso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada ayaa sheegay in guddiga iyo maamulka ay isku afgarteen in lasoo nooleeyo suuqa joognaa degmada dharkeenley gaar ahaan suuqyaraha waxaana u nimid suuqyaraha dhib badanaa ka jira waayahan rafaad badanaa ka jiray marka waxaan u baahannahay in aan bulshadii aan ku wareejino midda kale gaar ahaan suuqa in la dayactiro in aada loo nadaamiyo maamulkana guddiguu ku wareejin doonaa suuqa suuqana haddiian la nooleyn wax uu taraa male dhibaato iyo amni darraa ka imaanaya marka waxaan u baahnahay bulshada ku nool inay si fiican ay u dhisaan qof walba meesheeda ay degto suuqa la nooleeyo bilicda aan soo celino annagana nadaafadda aan kala shaqayno laga bilaaboba beri iyo saadanba waxaan ballan qaadaynaa inaan suuqa wixii oo qashan aan ka qaadno haduu ilaah yidhaah guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dib u habeynta suuqa jaalle maxamed cali oo guddiga suuqa guddiga suuqyara ka mid ah ganacsatada suuqyara ka mid ah guddoomiyaha degmada dharkeenley ayaa maamulkeeda waxay nagu wareejinayaan suuqii inaan nooleyno oo dhisno oo carro buuxino oo dayactirno oo lagu ganacsado waa badannahay saddex qofoodaan nahay saddexdeenaa guddiga hadda ka joogo saddexdeenaa nala ku wareejiyay dadka masaakiinta oo meesha ku ganacsanayna annagaa la carro buuxinayno annagaa la shaqaynayno maamulkana waxaa uga baahanno guddoomiyaha iyo waxaa noo joogaan guddoomiye waaxeedka iyo cabdinaasir iyo waxaasaa noo joogaan annagoo ah dhallinyarada iyo shacabka deegaanka dharkeenley gaar ahaan suuqyaraha ayaantan ka socotay broblem ka jiray oo hadda ilaahay noo soo fududay bacda tacab washida waxaanala joogo guddoomiyaha degmada dharkeenley guddoomiye guhaad iyo ku-xigeenkiisa waxaanala joogo maamulkiisa inta kale la shaqayso waxaan haddeer aan ku wareegnay suuqeena nalagu wareejiyey in macnaha intii maaragtay nool nala nooleeyo intaan nooleen nala laga shaqeeya si lagu nooleyn lahaa walow broblem iyo iska jiro dadkuna isku jaab ahayn oo qof la arka ay xilliga rabto ay xilliga loo qabto ku dhisan karin insha allah waxaa ku dadaalaynaa insha allahu in dadka ay meelahooda dhistaan haddana wax broblema ma qabno taliye xigeenka saldhigga degmada dharkeenley ee gobolka banaadir cabdulfataax malaaq bashiir ayaa waxa uu sheegay in ay door weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga suuqa waxaan joognaa suuqarihii aad u jeedaan suuqan waxaan kasoo maray dhibaatooyin aad u fara badan haddii ahaan lahayn iyo halkii weerado aad ugu sii badan nimankii la yihahdo isticmaala baludaha cirbada batrijinta loo yaqaan mardhaas waxaa loogu imaaday mid nin meydee oo isticmaalaya cirbadii waxyaalaha aad kugu soo noqday dhibaatooyin badanaan meeshaan ku qabnay saatee maanta go-aanka ugu dambeeya waxaa gaaray guddoomiyihii degmada dharkeenley waxaan ka codsanaynaa nimankii guddiga ee suuqa lagu wareejiyay ee ganacsatada eh inay nala shaqeeyaan soo siiyaan warbixinada ama caqabadaha ku ah annagana diyaara u nahay inaan xil walba aan kala shaqeyno guddoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka banaadir guhaad sheekh xasan
ayaa dhinkiisa ka dhawaajiyay in la dhisi doono kawaankii uu lahaa suuqa isagoo oo tilmaamay in muhiim ay tahay in la kala saaro suuqa iyo deegaanka oo uu tilmaamay in qaybo ka mid ah la deegaansaday sidaad u jeedaanba MCA dhinacaan ka dhisan dhinaca dambe guryaha ka dhisan meelihii suuqa loogu talagalay qaarkood guryo kale ka dhisan waxaan rabnaa annagoonan kala qaadqaadayna hadda guddi aan wax saarnay guddigiyaa la rabaa inay suuq iyo deegaan isma keenaan suuq waa suuq dabaa ka kici karo problema dhici karo in suuq iyo deegaanki la kala saaro oo deegaanna deegaan loo daayo suuqna suuq loo daayo oo aan rajaynayna suuq yare oo suuq weyn ah oo fac weyn ah oo aad arki kartaan odayaal iyo maamooyin oo xitaa ayagoo dhallinyaro ay ku shaqayn jireen ay joogaan weli in dib loo nooleeyo oo aan u soo jeedinay dadka xaafadan suuq ay ka adeegan karaan oo ka dukaameysan karaan oo bilicsan oo maamulkiina canshuur uu ka helo oo amnigii iyo bilicdii soo kordhiyo inuu noqdo waxaan rajaynaynaa guddigan inay noqdaan guddigii ku guuleysto waxaan rajaynaynaa in kawaankii oo burbursanaay qaybo badan aan ka duminay waxaan rajaynaynaa in annagoo kaashanayna mashruuca GBLG ee dowladda hoose in kawaan casriya halkan laga dhiso Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha